wararka waxay sheegayaan inuu jiro in qaad aan caafimaadkiisa wanaagsanayn amaba sumaysan oo ka yimid dhinaca deegaanka oromada oo dad ay wax ku noqdeen. Sidee bay wax u jiraan? Arintaasi way jirtaa runtii. Markii hore ilaa shalay ilaa daraata maxaan ku arintaa waa la saddex marayay arrin sida aad u maqashaan oo kale aanu maqalay unbay maaragtay ahayd. hase yeeshee ilaa iyo maanta waxaan xaqiijinay dad xanuunsaday oo markay ilaa afaraati bisaadi ugu dambeeyay ee qayalaha qaadka awadayga ahayn ku xanuunsaday qaarkood ee maxaan kula dhiigma tageen magaalo sida khaatiirtayna ka yaalaan ba jigjiga oo lagu baaray laguna xaqiijiyay walibana jaada cunaan ku sumadeen. Marka ama dadka uunbaa la baaray wasiir, mise waxaa sidoo kale la baaray caleyntii qaadka oo sunta laga helay? Markaa jaarka in la baaro dadeelaad buu baahan yahay, laakiin dadkii coray ayaa la baaray, isku kaysna way noqdeen. Weliba dadkan marka suntan laga helay maaha dadka jaadadka noocyadiisa kale coran ma aha, waa dadkii qaadka jaarkan awadayga loo yaqaano oo soomaalidu si runtii aad way u cunto cunoy bay ahaayeen. Isku xilliyada ee qaadkaa bilaabay qayalana baa maxaa kula anu kala qabtay markaa tir ahaan dadka haatan arintaasi caafimaad darada ka qaaday waa tir ahaan intebay leegyihiin markaa ilaa iyo hadda maxaa tallaabo la qaaday? Qaadkii suuqa weli ma yaalla, mise waa tallaabo laga qaado waa la joojiyey? jaadadka kale oo dhan lamida iyadoo kamida marka horeba aan taasi ku jirnay sadatiin dad badan soomaaliya oo maxaa kula weliba deegaanka kula u dhalanane meelo kale gaargaar u heshay somaliland puntland usha ku dhinteen markaa taasidoodi anagoo ku jirna fadaa marka horeba qaasku aanu maxaa kula xaaladan oga daraadeed aan usoo gelin. Haddana runtii xukuumadda go-aan bay ka qaadatay markiiba haddii wasiiran ku weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkaasi dhowr iyo soddonka ah ee dhintay maalmihii lasoo dhaafay, hadda xaaladdu waa sidee? Horta sababta aan shukur oo dadkan dhintay intooda badan waa dad naasi weyaan maxaa kulay meesha loo yaqaano aaladaa ku dhintay intooda badan ama kulligoodba waa dad maati ah oo dayacmishtari ah oo maxaa kulay shaqooyin kala duwan ka shaqaysanayay, dayacmishtari meherado kale lahaa, dadkii maqaabdaha ahay qaabkii ka shaqaynayay. Dadkaa waxaa laisugu daray in la laayo oo maxaa kulay weliba si xun loo dilo oo aan banaanada ka baxsana weli maxaa kulay ka dhilan dhulkan xoolahoodii iyo wixii lacag xitaa taashi u yaalayna ama hanti kale u taalana in la qaata laisku daray dhibaatada runtii dhan gaarkaasay gaadhay. Waana arrin markaabeeta yacni isir la dagaalama oo soomaali isha sheegtay ama loo yaqaanay laba dad yaqaanay oo meesha maxaa kula deganaa muddo badan ayaa laataaga oo laabaaray qaab toolshan oo banaanada ka baxsana runtii dadkaa loo laayay. Maxaa ka jira wararka sheegaya wasiirin in arrintaasi ka dhacday haawaday ay xiriir la leedahay arrimo kale oo dhinaca ammaanka ah oo xuduudda soomaalida iyo oromada, xiriir miyay leeyihiin, mise waa arrimo kale madax bannaan? May horta waxa weeye waa sida tahay maamulkan ama xukuumaddan oromiya muddo badan waxay ku jirtay dhulbalaarsi nidaam loo yaqaano, macnihii inay dhulbalaarsi waxlaa deegaanka soomaalida ah ee etoobiya ay dhul ka qaataan ayay muddo badan ku dadaalayeen. Sidoo kale nidaamkan federalismka ee dadkan soomaalidu deegaanka soomaaliya etoobiya ku dhaqan ay ku adag yihiin ayay yani aada iyagoo waxan ayay dhibaatooyinka xuduud ka oo dhan runtii dhibaatooyin badan ka geystay sababtiin dagaalo badan baa meelaha qaarkood ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacay waxa weyaan dad shacaba oo qabiilo isku dhacday ahaayeen, qabiilo oromada ah iyo qabiilo soomaalida ba isleenayay. Markay qaabkaasaas u dhacday inay dhulbalaarsi sameeyeen ay suurogeli weydiin ee waxba kaga qaadi kari waayeen ayay markaa runtii jira maxaa xaaladan kale dhul soo gudbeen ee dadkan la dagaalamaan xeerabka soo kale kula karaa bay sameeyeen oo dadka maasiya gudahooda joogeynay lahayaan inay haddana jaadkan haddana ay soomaalidu aada isqaasho u sameeyeen haddana aada loogu go-o xeeladahaasa isticmaalaan runtiina ma aha arrin maka la odhan kara dee dad nabadiid oo onaag iyo dad kaliyaba ka dambeeya ma aha. Maamulka ama xukuumadda ka jirta oromiya ayaa arrintan dabada ka riixaysa oo runtii arrinta ku raacsan hogaanka nabadgelyada deegaankaasaa fulinaya madaxweynahooda mas-uulka oo ku raacsan in la laayo shacabka soomaalida ee ku dhex dhaqan ama soomaaliya ka soo jeedo ama soomaalida etoobiya ka soo jeeday. Ilaa hadda dowladda federaalka ethoobiya maxay wax tallaabo a qaaday? Isu socodku se waa sidee? Runtii dowladda federaalka ethoobiya tallaabooyin fiican bay qaaday in maxaan kulay ammaanka la sugo oo in maqay laaba intii kadib misaa dhibaato ma dhicin in dadka joogay haggaas la soo badbaadiyo oo lasoo qaado. Sidoo kale annagu tallaabooyinka la qaaday ee macnaha xukuumadda federaalka ku dhegay nagaa qayb qaata ka mid ah yacni dadkii xaggan joogay oromiya oromada ahaa in aan dhibaato loo geysan daraaddeedina dadkii uu galooday uu kaakaaya waxaa la ururay ilaa iyo shalakayn dadka maxaan kulay si nabadgelya lagu gudbiyo oo ciidanka militariga lagu wareejiyo dowladda federaalka lagu wareejiyo dabadna kadib xaggoodii lasu dhaafiyo loo geeyay si dabaqaba ilaa runtii ilaahay maka waxa weyan magaa maadii hal qofna wax hal ruuxa allah ka yala waxba laguma yeelin deegaankaas.